ورد يا شبل الإيمان، ورد يا شبل الإيمان. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن هل كان يدين كزو قبنا يا تشابتر أصوب أو كاتر سن ميكانيكيس كا وا تشابتر أدو كابانو عن ديرين ولا يدى سيركولار إن شاء الله عشر كوبا ضحا ونغندونا سنتريبيتال أكسلاريشن وحلا يدى سيركولار موشن و موشن along circular path و socodka objectku uu marayo wado gooba sida midtalan objectka halka soconaya ee meesha goobada maraya oo kale waxa la yiraahdaa circular motion socodkiisaasi. Okay, examples of circular motion. Tusaaleyaal ku saabsan circular motion ka ama waxyaabaha sameeya waxa kamid ah vehicle wheels, taayirada gaadiidka, gawaarida iyo waxyaabaha socda oo kala duwan oo dhan. Tayrku waa goob socodka uu sameeyana waa socod wareega, marka socodkiisuna wuxuu noqonayaa circular motion. Waxa ka mid ah car going round a bend, gaari soconaya goolad, goolad ama waddo dee soo gooladaysa gaari soconaya. Gaarigaasi marka socodkiisu wuxuu noqonayaa circular motion ama socodkii goobada ahaa circular, marka waa goob. Uniform circular motion. Waa maxay uniform circular motion? Uniform circular motion waa motion along circular path with constant speed. Waa motion object uu soconayo circular path, wado gooba ah oo ku soconayo with constant speed, xawaare constant, speed constant, laakiin velocity uu isbedelayo, velocity uu isbedelayo sababtoo ah direction ka ay isbedelayo. Marka laba shay buu leeyahay uniform circular motion. Waxa weeye marka koowaad object is moving in a circle, object wuxuu socdaa goobo ama circle buu marayaa oo wareeg gooba. Speed kiisi waa constant, speed ka object-gaas uu ku socdaa waa constant. Marka hadii labadaas shardi la helo waxa la oranayaa object-gaas wuxuu ku jiraa uniform circular motion, ma aha circular motion oo kaliya laakiin waa uniform circular motion. Marka la leeyahay object wuxuu marayaa circle waxaana ku socdaa constant speed. Waxyaabaha u gaarkaas ee uniform circular motion waxa ka mid ah number 1, the direction of travel is always changing, jihada socodku way isbedelaysaa, direction ka ma jihada socodku way isbedelaya oo object-ki goolad buu marayaa toos uma socdo, marka every time direction-ki wuu bedelayaa. Change in direction causes change in velocity, isbedelka direction-ka ama jihadu waxa uu sababayaa isbedel ku dhaca xawaaraha ee waliba velocity-ga. Aynu kala saarno velocity iyo speed. Velocity waa vector quantity, speed ku laakiin waa scalar quantity. Marka velocity wuxuu leeyahay direction ama direction-ka ayaa tixgelin la siiyaa. Marka haddu direction-ku isbedelo, de velocity-ginu isbedelay. Okay, u fiirso object-gan soconaya marka uu kasoo dhaqaaqo point B ee uu marayo point Q. Point B marka uu marayo, direction-ka velocity-gu waa tooskiisaasi. Point Q markuu marayana directionka velocity-gu waa tooskiisa. Hadduu barta mari lahaana directionka velocity-gu tooskiisa buu noqon lahaa, barta hadduu marayana directionka velocity-gu tooskaas buu noqonayaa. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay markasta velocity-ga directionkiisu wuu isbedelayaa oo uu kala wada duwaya. Marka isbedelka directionku wuxuu sababayaa isbedel ku yimaada velocity-ga. Change in velocity causes acceleration, isbedelka ku dhaca velocity-guna wuxuu sababaa acceleration. Oo halkaana waxaynu ka tixraacaynaa acceleration-ku waxa weeye waa change in velocity per unit time. Haddii markaa la helo change in velocity, direct acceleration baa meesha imanaya. The direction of the object's velocity is tangent to the circle, jihada velocity-ga object-ga ama walaxdu waa jiho waxay tangent la tahay circle-ka. Tangent waxaa laga wadaa line-ka marka meel aad goobo haysato, line-ka goobadaada dhinac ka yara taabta la yidhaahdo waa tangent line. Sida matalan imika point-kaas oo kale, point-ka line-ka kasoo baxaya, line-kaasi haddaad xataa dib u sii fadhiiso waa line dhinac ka yara taabanayo. Marka velocity-guna had iyo jeer tangent line-ku halku maro ayunba direction-ka velocity-ga tilmaamaya.
marka velocity-gu wuxuu tangent leeyahay circular part-ka ama wadada circle-ka ayuu tangent leeyahay. Okay, speed of the object is always constant. Xawaaraha speed-ka object-gu waa constant isagu. Marka waniga tilmaano way kala duwan yihiin speed iyo velocity way kala duwan yihiin. Okay, su'aal baa halkan taala. Which direction it will move if the string is cut? Gabadhani bahasha ay hayso xarig bay ku haysaa waana wareejinaysaa. Marka haddii xariggaasi go'oba lagu yidhi jihadee u soconaysaa, waxgaas uu soconayaa oo bahashu maxagaasi u duuli doontaa, mise xaggaasi u socon doontaa, mise xaggeedii u soo dhaqaaqin, dhankay u dhaqaaqin baad umalaynaysaa. Guess it. Bal qiyaasada. Okay, jawaabtu waxa weeye xaggaasi u soconaysaa. Kalleenkaasa saxa. Object kasta oo la wareejinaya xariga ayaa hadduu go'o xagga velocity-giisu tilmaamaya ayuu u soconaya. That means velocity-guna waa laynka tangent-ka ku ah ama cidhifka ka taabanaya circle-kaaga. Centripetal acceleration. Xawaaraha acceleration-ka object kasta oo goobo maraya ama circular motion sameynaya acceleration-kiisa waxaa la yidhahdaa centripetal. Marka la leeyahay centripetal means macnaheedu waxay ka dhigantahay towards center. Waa shay tilmaamaya xagga centerka. Centerku waa bartanka. Goobo kasta waxay leedahay bartan ama center xudun bay leedahay. Marka xudunteedaasi wixii tilmaamaya ayaa la yidhahdaa waa centripetal. Marka acceleration kuna dee marka la leeyahay centripetal acceleration waa acceleration towards the center ba laga wadaa. Okay, the acceleration of an object moving in a uniform circular motion. Acceleration kasta oo uu iska leeyahay walax kasta oo ku socota ama soconaysa in a uniform circular motion, ku socota circular motion uniform, acceleration keeda is called, waxaa loo yaqaanaa centripetal acceleration baa la yidhahdaa. Yacni waa acceleration tilmaamaya centerka. Acceleration-ka jihadiisa waa towards center. Waa towards center, waa xagga bartanka ama centerka. Acceleration-ka waxaa lagu helaa v square divided by r oo v-da looga jeedo velocity, r-tuna waa radius of the circle maadaama object-ku goobo marayo radius play ama gacan. Marka gacanka goobada ayaa r noqonaya. Qaacida maskaxda ku hay, qaacidaasi waa v square divided by r. Su'aal baa dabal halkan ka imanaysa. Haddii lagu siiyo goobada lagu yidhaahdo ku muuji directionka velocity-ga iyo directionka acceleration-ka, maxay halkay kala noqonayaan? Weliba inta point gaara lagu siiyo point-ka radius-ku ka taabanaya circle-ka. Okay, directionka velocity-guna waa tangent to the line, waa tangent to the circle, waa line circle-ka cidhif ka taabanaya. Directionka acceleration-kuna waa towards the center. Marka isku direction maaha la soco. Okay, example is a car is rammed in a curve of radius 100 meter at a velocity of 2 meter per second. Find the centripetal acceleration. Gaari ayaa rammed in a curve. Waxa uu ka wareegayaa goolad radiuskeedu yahay 100 meter, waxaana ku socdaa velocity ah 2 meter per second. Waxa dhashaa centripetal acceleration. Okay, si aynu centripetal acceleration u helno maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa marka hore velocity-gii oo 2 meter per second ah iyo radius-kii goobada oo 100 meter ah. Labada qodobba waynu haynaa. Acceleration marka waxaa lagu helayaa v square divided by r, labadoodan weeye runtii oo mid la square gareeyay. Markaad ku bedesho markaa waa 2 square divided by 100, 2 square-na waa 4 over 100 waa 0.04 meter per second square. Ha ka iloobin halbeega acceleration-ka. Tusaale labaad, a car is moving with a constant velocity. Gaari baa waxa uu ku socdaa xawaare constant, yani xawaare aan isbedelaynin, round a circular path, isagoo maraya goobo ama wado goobo ah. If the radius of the circular path, haddii gacanka ama radius-ka wadada goobadii uu yahay 50 meter, and the centripetal acceleration is 8 meter per second square, centripetal acceleration kina
8 meter per second square. What is the tangential speed of the car? Muxuu noqonayaa tangential speed of the car? Haddaad maqasho tangential speed waxaa looga jeedaa velocity, waayo velocity-ga ayaa tangent la ah circle-ka. Marka tangential speed baa laga doonayaa, marka that means velocity-ga la inaga doonayaa. Marka hore waxaynu haynaa radius-ka goobada oo 50 meter iyo acceleration-ka oo 8 meter per second square ah. قاعدة عادية هيد بين استعمالنا واحد acceleration كو حلوة هلا v square divided by r مركب دي v velocity سينو هلا لبضنا الله يسكول فانيا v square مركب هو 8 times r انا واحد و 8 r نوحوية 50 لبضنا الله يسكول فكاد وانت بسو ريسي يسكول فشو مرحب دي تاي v square مركب هو أفر بغل مركب v سي لو هلا root ka saara saa waa 400 oo root ka laga saaray waa 20 meter per second. Okay, questions. A car is moving on a circular path. Gaarigaas waxa uu soconayaa wada gooba ah oo radius ku yahay 5 meter, waxaana ku socdaa velocity ah 50 meter per second. What is the centripetal acceleration? Waa maxay centripetal acceleration ama center seeking acceleration? Waxaan ku siinayaa 10 second. Okay, answer kuwa 500 meter per second square. Su'aal labaad. There is a force pulling the object towards the center. Gaariga marka aad eegto waxa jira baa lagu yiri xoog u soo jiidaya objectga xagga centerka. Marka gaarigu goob uu maraya goobada centerkeeda ilaa hadii kale uu ka bixi lahaayo waxa u soo jiidaya force to keep it on track, si wadada loogu hayo. If the force is removed, haddii xoogga meesha laga saaro, which direction will the car move? Jihada gaarigu u dhaqaaqi doonaa, ma jihadaas uu socon doonaa oo ah A, ma jihada kale oo ah B, mise jihadana waa C? 5 second baan ku siinaya. Wuxuu u dhaqaaqi doonaa towards B. B baa markaa jawaabta saxda ay noqonaysaa.